لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قد بنا إن عشر كي لبا بقول إيا سقاشن إيا صدحات إيا تفسير كقران كريم كا عشر كي نوحو كب اللابان يا آيات دا أفرية طبنات إيا سورة اللي رهدو سورة الجاثية عشر كي نيهو ردمات كيسي وحان كسو هدلني قيبا كمدا نعمو إنك إلهي أووين كواسو سيدا كلانا توسينا يا إلهي أوود ديسا sida maaragtay badiyo naloo saxiray samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda anaga naloo abuuray iyo waxyaalo kale oo fara badan. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in oo dadka muuminiinta markasta cafis iyo dhaafitaan la farayo. Ayadan aan galayna sabab nuzulkeedu waxay ahayd la yiraahdaa xilligii Makka la joogay ayaa nin gaal ah Sayid Cumar uu caayay. Markaas Sayid Cumar wuxuu damcay inuu wax gaarsiiyo. markaasa ilaahay aayadan soo dajiyo ilaahay wuxuu ku yiri nabiga asagoo la hadlayo qul waxa tiraa xabiibka muhammad ahow lil ladina kuwa waxaa ku tiraahdaa aamanuu alla rumeeyey yaqfiruu ha dhaafeen yacnii iqfiruu dhaafa oo iska cafiya dadka qaladka inka galay yaqfiruu ha dhaafeen markaase ama yaqfiruu liyaqfiruu inay dhaafaan u sheeg lil ladina kuwii ay dhaafaan oo iska cafiyaan لا يرجون أن كعب سنين أيام الله وقائع الله إلهي دعدوين كيس أيام الله إلهي دعدوين كيس ووحي لها عقابة عقاب يضاء أو إلهي سود جنيو ضدك أن كبغين أيامها نحضو حلقة وضا دعدوين كإلهي أوريد يواوينو إلهي عقاب كيس ضدك أن إلهي عقاب كيس كبغينو أن مؤمنين تأهين haddii qalad u geystaan muuminiintu ha iska caafiyaan intan jihadka la farina leeyahay dhanka kalena waxa leeyahay waa iska si guudo haddii qaladaad yar yar laga galo qof adoo dacwo ku jira ah waxa weeye ina iska caafisid ayaa laga doonaya ilaahay marka muxuu u leeyahay hal caafiyo liya jiziya allah si uu abaal mariyo qowman dad bimaaki uu ugu abaal mariyo kaano ay ahaayeen yaksibuna inay shaqeystaan oo qol kasta waxay shaqeystaan lagu abaal marinayaa ho muuminiintii alla wuxuu ku abaal marinayaa cafigii iyo dembi dhaafkii yacnii cafiskii iyo saamixaddii ay geysteen ajarkeeda alla siinayaa gaaladana ilaahay wuxuu ku abaal marinayaa qaladaadka iyo kufriga iyo macaasida ay ku jiraan ayaa alla ku abaal marinayaa man camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi naftiisu u sugnaado asaga ayaa ajarka u laabanaya waman asaa'a qofkii xumeeyana oo xumaan sameeyana يعني فعل سيء قفك لي ما ضحن فعليها نفتي سكرك يدو هذا يعني فعليها أساء نفتي سي أي حمي أو دباتة هي عقابك كد لنا يا هي فعل كاس أسق كسو الله ما كسو الله بنايا مرك قفك وناك سمعنا وناك أسق الله بنايا قفك حمي سمعنا حميدي أسق أي الله بنايا إلهي وحب حقي سوما يعني ك ك دبكون إلهي وحمق جيسته أن عملك وناكسنا إلهي وحبه مكرديه ثم انت كبعدنا إلى ربكم ربكينا ترجعون الليذين علينا يا ومسلم يا قلبا مؤمن إيا فاجر با وحال أسو علينا يا إلهي مالك قيامه وعلى صبحنا يا ربي الله هركينا يا مركز وقفك استبع عمل كيسيكو أبا المرينا يا ولقد آتينا وانسينا اللي ربني إسرائيل ربني إسرائيل وحانسيني الكتاب كتابا سيني كتب فربضنا والسي ربني إسرائيل نبي عيسى تو انجيل لسي ريب بني اسرائيلها نبي موسى توراد لسي ريب بني اسرائيلها نبي داوود وزبور لسي نبي ريب بني اسرائيلها marka kutubtaas faraha badana lasi gaar ahaan hada tawreeda loo jeeda wal hukm hukmna waan seeno waxa weeye dadkii la kala xukmo xukmiyo oo dadkii is haystay la kala saarana waan seeno alale wan nubuwata nabiga waan seeno anbiya fara badan ayaa ka soo baxday ريب بني اسرائيل واتي النبي كان ناشق عليه الصلاة والسلام نبي يعقوب لقى صواب اللعبة إلى النبي الله محمد أنت أدى حيسي أنبياء أنت وحي لقى صواب ديري ريب بني إسرائيل ورزقناهم وانا أن أرزقنا ألا يري ريب بني إسرائيل من الطيبات وحي عليه ووناكسنا
oo xalaasha ah xaggoodan ka arsaaqno xalaal aan siinay sida mannigi iyo salwihi iyo waxyaalahaas aan ku arsaaqnay wafadalnaahum waanan sara marinay oo ka dooranay calal caalamiina caalamiinto waqtigoodii yacni caalamkii waqtigooda ahaa ayaan ka sara marinay alla leeyahay dadkii waqtigooda ahaa ayaa reer bani israa'iil laga sara mariyey wa aataynaahum reer bani israa'iil waxaan siinay bayinaatin waxyaalo cadcad oo min alamri arrinka diinka ah min alamri ay min amri diini diinka arrimihiisa ah xukum axkaam cadcad oo xalaashii iyo xaaraamtii iyo nebi maxamed soo diriddiisa iyo waxyaalaha cadcad ayaa loo sheegay oo diintooda lagu caddeeyey bayinaatin waxyaalo cadcadoo min alamri ay min amri diini diinka arrimihiisa ah ayaan siinay waayahay fama ikhtalafuu isma aysan khilaafin reer bani israa'iil ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid ka bacdi ma ahane alcilmu cilmigii markuu u yimid ka bacdi ayay iskhilaafeen baqiyan xaasidnimo ayayna isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaatay ilaahay wuxuu leeyay reer bani israa'iil markii hore hal waday hayeen markii cilmiga u yimid oo nebiga u yimid ayay nebiga isku khilaafeen bicthadiisa markii hore waa ay aaminsanaayeen nebi maxamed kutubtooday ku ogaayeen waxay dhihi jireen nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona markii uu soo baxay ayay iskhilaafeenoo qolana ay beenisay qolana ay rumaysay taasna waxa weeye xaasidnimo iyo gardarro iyo dulmi weeye fama ikhtalafuu ismaysa khilaafino nebiga soo bixidiisa iyo soo diritaankiisa iskumaysa khilaafin nebi maxamed ilaa min bacdi oo iskhilaafkaas qolana rumaysay qolana beenisay ilaa min bacdi maa jaa'ahum ayaga markuu u yimid ka bacdi ma ahane ka hor ismaysa khilaafin alcilmu cilmiga u yimidoo arrintii ay dhab u arkaan oo qur-aanka u yimidoo waxyiga u yimidoo rasuulkiibay arkeen maxaa keenay iskhilaafkan baqiyan xaasidnimo ayay isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaato waxa weeye iyaga xaasidnimo ku dhex jirta weeye ina rabbaka adiga rabbigaagu xabiibka maxamedahow yaqdii wuu kala xukminayaa baynahum dhexdooduu kala xukminayaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda fii maa kiyuuna ku kala xukminayaa kaanuu reer bani israa'iil ay ahaayeen fiihi kaas dhexdiisa yakhtalifuuna inay isku khilaafaan oo waxa weeye hadda iskhilaafka iskhilaafeen qolana nebiga rumaysa qolana beenisay ilaahay baa kala saari doona maalinka qiyaamo waxa weeye qolada nebiga rumaysana waxa weeye jannay aadi doonaan qolada beenisana naaray aadi doona saasaa loo kala xukmi doonaa uma intaa ka bacdi yajcalnaaka waan ku yeelnay nebi maxamedow calaa shariicatin waddo korkeed ayaan ku yeelnayo min alamri arrin ah yacni min amri diini diinka arrinkiisa ah waxaan ku siinay waddo cad oo shareeco ah oo diinka arrimihiisa ahoo waa xaqa lala soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diin cad xukumkiisa iyo wacdigiisa iyo tusaalihiisa iyo qisooyinkiisa wax dhan xaq cadaa la siiyey uma jacalnaaka waan ku yeelnay calaa shariicatin shareeco korkeed ayaan ku yeelnay oo min alamri arrin ah min amri diini diinka arrimihiisa ah ee fattabichaa raac xabiibka maxamedahu walaa tattabic fattabichaa shareecadaas raac cid kalena ha raacin walaa tattabica raacin ahwaa alladiina kuwii hawooyinkooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyno dadka maaragtay cibaadada ilaahay keyrkiis u tiiriyey ee mushrikiintiiya oo asnaamta caabudaya ha raacin hawadoodee ilaahay waxa uu kuu diray uu kugu soo dejiyey raaca la leeyahay maxaa yeelay innahum kuwaas oo hawadooda raacay lan yuqnuu ma deeqi doonaan canka xaggaaga kaama deeqi doonaan min allaahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka aaday shayan waxba kaama deeqi doonaan kaama celi doonaan oo haddaad raacday kuwa hawadooda raacay ee asnaamta samaystay kuwaas haddaad ku daysatid hadhow ilaahay cadaabkiisu markuu yimaado wax ay kuu qaban karaan ma jirto wa ina adaalimiina dadka daalimiinta ahina bacduhum barkood awliyaau bacdin barka kale saaxiibadooda weeye dadka daalimiinta ah oo gaalada ahi ayagaa isla saaxiib ahoo barkood barka kale u saaxiib weeye ayagaa isxiriirinaya hadhow laakiin maalinka qiyaamo xiriirkaas waxba ma tarayo wallaahu ilaahayna waliyulmuttaqiina dadka alla ka baqa weligooda weeye ilaahay aa weligood ahoo xiriiriyahooda ahoo heeliyahooda ahoo gacansiiyahooda ahoo ilaahay baa mutaqiinta la jira hadda nebi maxamedna waxa weeye afdalu lmuttaqiin wa adqa alatqiyaa weeye kuwa alla ka baqa kii ugu cabsida badnaa weeye haadaa kan oo qur-aankaanihi basaa'iru xujooyin wax tusinaya weeye linnaasi dadka tusinaya waa xujooyin cadcad oo dadkii ay wax ku arkayaan oo waxa weeye xalaashii iyo xaaraamtii iyo axkaamtii iyo xuduuddii iyo wixii xaqiiyo kala cadcadaynayaan qur-aankaana wax kala cadcadaynaya
هذا كان قرآنك بصائر ذو بصائر وعنها حجوين وحتو سنية بدو صاحبوي للناس ددك أنا وحتو سنية وهدى قرآنك كي وحنونين يويو بادي ديو ددك كهنونين يه ورحمة قرآنك نحريس وي لقوم دد أيو نحريس وياي يوقنون يقينين يه صبحين تبعثي قيامه ددك يقين سن الله كعب سنة إلا قفك دو أغادو إن لا صبحين أيو أو لا جنين أيو أما لا عذاب أيو لا حساب أيو لميزام أيه دو قفك أغادو وحو عمل فليا وددا سو عمل فليا ددك سمرك قرآنك نحريس وياي ددك سو هنون وياي ددك سو حقة سنة لقوم قل أيو نحريس وياي يوقنون قرآنك يقينين أيه حق يقينين أيو يعني بعثي صبحين يقينين أيه أم حسب الذين مسكوا وحي أمالين بل حسب الذين وي أم حسب الذين كوي مياي أمالين اجترحوا قرتي أو شقيستي السيئات حمايالك كفر يا معاصي يا دمبي يا كوى شقيستي ما وحي أمالين أن نجعلهم إن كيالين أيجا كالذين كوي أو كالا آمنوا ألرهمي أو عملوا سمي الصالحات أعماشا ووناكسن كو السمي أو كلا إنان كي يلينو سواء سيسي من أهو كي يلينو محياهم أيغا نلوشو ده إيو مماته إيو ممات ومماتهم ها وايهي إلهي وحو نوشيغي أن إلهي وحو ليهي ضدك أو أن أهلو حق أهين ما وحي أم ليهن إن أو أيجا يا مؤمنين تا لقد دجا يه كواسما أو هدو هدا الدنيا مركي لجوج أي سنة دونان أو نلاش الدنيا ده يكون سنة دونان هدنا آخر أي سيد أقول سنة دونان ها أو وحوي مركي اللي يري والحساب إيمانا يا آخرة إيمانا سواء للصواب حنا ولا للعقاب يا أي وحي رهذا قال دي لإن بعثنا لنعطى من الخير مثل ما تعطون هدي مثل ما تعطون هدي إن لا صبح يا خير كوحا إن لا سينا يا وحا إدين كلا إدين سيو كلا إلهي مركا وحو لي هاي أم حسب الذين كوي مياي أم لينا يان اجتراحو كسبضو شغيستي السيئات حمان يالكي قال نمتي يا معاصيد كوا شغيستي أن نجعلهم إنا أيغا كي يلينو بي أم لينا كالذين كوي أو كلا أن كي يلينو آمنوا ألف مئة أو عملوا سمي الصالحات أعماشا ونكسن سواء أن أنك لي كقد جينه كوسنا لسما يعني محياهم نلاشوا ذا يو مماتهم لما شدوا ذبا ها وياي أما سواء أن واجرته سواء كوا أي سمن تهاي محياهم نلاشوا ذا يو مماتهم لما شدوا ذبا إن أنك قد جينه بي أملاين مركب تاسي اسم ملاين أحسبوا أن نجعلهم في الآخرة في خير كالمؤمنين أي في رغد من العيش مساو لعيشهم في الدنيا تاسمي أماله وأمايا تاسي يسهم قريين وسجنا إله إليه ساء وحا حماضي ما يحكمون وحا يحكمون يان وحكم كاس أي ردين آدو أحن يهي آخر عذاب درن أي قليان قال دي مؤمنين تون جنة دي قليان marka noloshaan adduunyo oo lagu siman yahay yeesa ummaleen inay saasta xukumkoodaas waa xukum qaldan saama ay xukumun waxa ay xukuminayaana qaldan oo xun wa khalaqa allah ilahi wuxuu abuuray as-samawati samawaatka alla abuuray iyo wal arda dulka alla abuuray bil haqqi haq ayana alla ku abuuray haq alla ku abuuray in lagu intifaacsado in lagu cibra qaato liyadulla على قدرته ووحدانيته خلق قاسي أبور قاسي سيء وطسيه إلهي أود دي سيء كلمة كيس إيوه ولتجزى سيلوغو أبال مريو كل نفس نفكستا بما كسبت وحي شقيستا إيا نفكستا بإن لغو أبال مريو عمل كأي كسبت وشقيستا معاصي دي داعات كي عد معاصي قيستا معاصي دي لغو أبال مريو عد داعا قيستا داعا دي لغو أبال مريو وهم أيها دات كينا لا يظلمون لما الظلمين يو كي معاسي دا جيستي وحوسا جيسان لغو داري ماي كي أجر كشغيستانا وحوسا جيستي لغا من نسخة من أيو
أفرأيت كورهن حبيبك محمد من روحي اتخذ يا شيء إلهه إلهي سي هواه هودي سكنكت قف كاس كورهن قف كإلهي سي بهودي سكنكت يعني ما تهواه أنفسهم نفتد وحي اجتيس قاركود وحا ليري دغخ اي سو قادانيان اي عابوديان مركاس اي بري وحا اركيان ميد كا قرخون كي هوراي توريان هوديه مركا الهي هلكا دغتين او واضله الله الهي او باديه او واضله روحاس او باديه لوميي الله الهي او لوميي على علم او قال كركيسنا الله او كلوميو الله مركا او لومينايو وحو الله اوغي قفكاني انو يهي قف اهل باديه انت ان لا ابورين كهراب الله سي اوغابا انو بادي دتكيدا يهي اه دتك باديه سويه مركا على علم الله حالو كو سوغن يهي اقون و الله باديه اوغال الله وا اوغي قفكان انو مودن يهي سدان اما على علم اسغ قفكان كو سوغنو قفكان وا با اوغي هيبا انو بادي يي معاصي كو جيرو اس اوغي اه واضله الله الله باديه او الله باديه على علم asoo ogaal ku sugana alla baadiyo asaga waa isoo geegal kaare inuu macaasi ku socdo oo wa khatama allana uu xiray ala samci maqalkiisa uu xiray iyo wa qalbi qalbigiisa uu xiray qofkaas ka waran qof alla dhagihiisa xiray iyo qalbigiisa intaba yaacna dhagii alla xiro hanuunka ma maqlaan qalbigi alla xiro hanuunka ma arko kuma fakaro wajala alla wuxuuna ka yeelay ala basarihi aragiisa korkiisa wuxuu alla ka dhigay ghishawatan dabol indhihiina daboola laga saaro yacni xaqi kuma arkaayo mugdiya ka saaran xaqa kuma arkaayo wax waa arkaa laakiin xaqa ma arko faman yahdihi ruuxaas yaa hanuuninaya min bacdi illaahi ilaahay ka bacdi yacni min bacdi idlaali illaahi iyaahu marka ilaahay baadiyey ka bacdi yaa way cid hanuunin kartaa cid hanuunin kartaa ma jirto marka faman yahdihi min bacdi illaah ilaahay ka bacdi cid hanuunin kartaa yaa way ma jirto afalaa tadakkaruun warmiyadna waan samayno wacdi samayno ku cibro qaadanayno iimaan yeelanay hadaba meeshii wacdigii waanadu uu ka anficilaha jawaabtoodu waa tan waqaalu waxay yiraahdeen maa hiya marka kuwi bacsiga inkiraahay iyo soo bixinta kuwi inkiraa weeye waqaalu waxay yiraahdeen maa hiya nolosha ma ahaanin nololo dhanba ilaa xayaatuna annaga nolosheenna ma ahane addunyaa ee dhow nolol haddaa maqashida yiraahdeen waa adduunyadan midda nolosha aan ku noolnahay noloshaan adduunyada aan ku noolnahay yacni allatii fi dunya weye ma jirtay yidhaahan dhimashada ka bacdi nolol dambe oo nala soo noolaynaya oo nala abaal marinaya ma jirto waxaan nolosheennaahi waa noloshan bas hadhow nolol dambe ma jirto namuutu waan dhimanaynaa oo qayb annaga naga mida ayaa hadda dhimanaya wanaxya waana noolaanaynaho qayb kaloo naga midana way noolaanaysahoo ilmaheenna dhalaynaa ayagaa sii noolaanaya ayaga ka bacdi dhima doonaan ilmahay dhaleena sii noolaa doona saas wey qayb qayba u dhimanayna hadda qaybna waa sii noolaanaysa waa sii jirayna intay dhimatana ma la soo celinayo nolol doonba jirta yira namuutu waa dhimanaynaho qayb annaga naga mitaa dhimanaysa waa naxya waana noolaanaynaa qayb kalaa noolaanaysa qaybta dhimatay maahane ilmaheenna dhalaynaa sii noolaanaya hakada wamaa yuhlikuna oo yaa idin dilay wamaa yuhlikuna namana halaago oo nama laayo ila dahru waqtiga ma aan waxa nafta naga qaadaya waqtigo markii waqtigu nagu dheeraado ka bacdi hadba iska dhimanaynaa marka waa dahriyadii oo kaloo bidcad dahriya leeraha jirto afcaasha dhan zamanka u tiirisa marka gaaladan oo kale ka soo qaateen marka waxaana halaagayaahi waa zamanka dheeraado maruuru zaman atawiil wey wamaa lahum ayagana uma ahaanina alla yiri bidaalika arrinkaas hadalkaas ay leeyihiin min cilmin aqoon wax ogaala iyo cilmi ay ku leeyihin ma jirtee inhum ayaguna ma ahaanin ilaa yadunnuuna kuwo malaynaya ma ahana wax kale ma ahanin malo baadila ayay saa u leeyihin oo warkaas ay leeyihiin annagu waa noolaanaynaa qaybaa dhimanaysa nolol dambe ma jirto hadhowna waqtiga dhirarkiisan la dhimanaynaa waxaas ilaahay wuxuu leeyay waa malamalo iyo hawadoodaasay ka socdaan xaqii meeshii laga qaado lahaana waaba ku sii halaabeen ilaahay wuxuu leeyay marka waydaa tutla haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadaheenna qur-aanka haddii lagu dul akhriyo aayadihi tusinayay awoodda alle ee uu awoodo soo bixinta markii lagu dul akhriyo oo leera warwaakaa qur-aanku sheegaya ilaahay inuu awoodo calaamaadkii waaweyna markii la tusiyo bayinaatin xaalayhin kuwa cadcad aayadahaasi markii lagu dul akhriyo
aayado kala dhigdhigan oo tusinaya wixii xaq ahaa marka lagu dul aqriyo ma kana xujatuhum ayaga xujadooda iyo doodoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yiraahdeen ma ahaane wax kaloo xuja ma haystaan i'tuu la kaalaya biaabaa'ina aabbayaasheennii la kaalaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay markii qur-aanka lagu dul aqriyo oo la yidhi war ilaahay waxaasuu abuuray iyo waxaasuu abuuray iyo waxaasuu abuuray maadaama intaasuu abuurana inuu idin soo celsho idin soo bixiyaahay waa ka fududdahay wax kasta haddaad dhimataan waa laydin soo bixinaya maxaa yeele allah samaawaadka abuuray oo dhulka abuuray oo idin nooleeyay oo idin abuuray hadhow waa awooda inuu soo bixi markii adiladaasoo dhan lagu dul aqriyo qur-aanka uu sheegayo ay waxay leeyihiin u kaatay warka haddaad run sheegaydaana soo bixintu run tahay aabbayaasheenni horo dhintay hadda ha la soo bixi i'tuu la kaalaya biaabaa'ina aabbayaasheenni la kaalaya ayagoo nool hadda keena iyagoo nool in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo inna la soo bixinayo haddaad ku run sheegaysaan aabbayaasha keena qul waxaad tiri xabiibka maxamed ahow allaahu ilaahay baa yuxyiikum idin noolaynaya oo marka aad horo biyaha manidaa tihiin cidda nafta idin geliyey waa alle uma yumiitukum asaga haddana idin dilo nafta idinka qaado qabriyaa laydin geliya uma yajmacukum kabacdina wuu idin soo kulmi doonaa ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda ayuu idiin soo kulmi doonaa ho hadhow hadda waxa weeye manida marka ahaydeen nolol uu alla idiin bedelay haddana noloshii dhimashaa ka dambeysay haddana dhimashadaas yajmacukum axyaa-an ilaa yowmi alqiyama maalinka qiyaamana adinkoo nooluu idin soo kulminaya qabuurtiina idinka soo bixinaya awooddaasa alla leeyahay hadda soo bixintiinna iyo wixi hore cidna kale ma usa tashan waaya laa rayba shakina ma ahaanin fiihi jamacaas inuu alla idin soo bixinayo oo maalinka qiyaama isu kin keenayo wax shakiya kuma jiraan walaakina akthara annaasi dadka intooda badan gaar ahaan ree mako iyo kuwa oranaya nalama soo bixinayaah laa yaclamuuna waxba ma ogo jahliya u geynaya arrinkaas walilaahi ilaahay buu u ahaada mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadooda iyo mulkigooda iyo wal ardi dhulka mulkigiisa ilaahay baa iska leh haa addoom ahaan abuur ahaan milki ahaan wayowma maalinka taquumu saacatu saacadda qiyaamo ay dhici doonto waa maalinka qiyaamo yowma idin maalinkaas ayay yakhsaru lmubtiluuna kuwa baadilka samaynayoo gaalada ahi ay khasaari doonaan maxaa yeelay khusraankooda caddaa doono waxa ay inkirayeen ayaa bannaanka imaanayo waxa weeye bacthigii markaasaa inta la xisaabaa naar loo kaxaynaya markaasaa khasaaradoodu bannaanka soo bixi doonta wa taraa waad arki doontaa xabiibka maxamedow kulla ummatin ummad kastaa arki doontaa yacni qolo kastoo ahluddiin aheyd ee nebi loo soo diray nebi muuse kuwii loo soo diray nebi ciise kuwii loo soo diray nebi daawuud kuwii loo soo diray nebi ibraahim kuwii loo soo diray qolo kastoo hal diin haysato yacni nebi loo soo diraba waa arki doontaa jaathiyatan ayadoo jilbaha ku fadhisa ayadoo arrumano yacni jilbaha ku fadhisa ayaa arki doonta waayahay wa taraa waa arki doonta kulla ummatin ummad kasta jaathiyatan ayadoo jilbaha ku arruman kullu ummatin ummad kastana tudcaa waa loo yeeri doonaa ilaa kitaabiha kitaabkeeda loogu yeeri doonaa ummad kastana kitaabkeeda loogu yeerayaho diiwaankii acmaasha loogu qoray ayaa loogu yeeraya maxaana la leeyahay alyowma maanta ayaa tujzowna la ydin abaalmarinayaa maa kii ayaa laydinku abaalmarinayaa kuntum ahaydeen tacmaluuna inaad shaqaysataan saasaa lagu leeyahay maanta waxaa laydinku abaalmarinaya waxaad shaqaysan jirteenoo jazihiisiiya helaysaan qofkii wanaag samaysta wanaagu helaya qofki waxmi samaystana waxmidi helaya haadaa kan aa la leeyahay haadaa kani kitaabuna waa kitaabkeenni kitaabkii acmaasha lagu qoray ee malaa'igta xafadada ay qortay weeye acmaasheedna qura yantiqu wuu hadlayaa kitaabkaasi calaykum korkiinu ku hadlayaho bilxaqi xaq ayuu kula hadlayaa oo xaquu sheegayaho qof kasta wixii uu geystay ayuu kitaabkaas soo bandhigayaa laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha ina annagu uu ilaahay leeyahay kunnaa waxaan ahay nastansikhu inaan qorno oo sugno maa kuntum wixii ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan wixii aad samay jirteen waa sugi jirnay inta qorno aan xifdi jirno meel dhigi jirna haa diiwaana lay kuu qori jir kunnaa nastansikhu waan qori jirno yacnii nuhbitu wanaxfad inta sugno oo meel ku sugnaan idin kaydi jirna haa dokumentigaas maa kuntum tacmaluuna waxaa shaqay jirteen aan idin kaydi jirna allaleya idiin soo qori jirna
waydin qori jirna fa amma alladina dadka daba kuwan fa amma alladina kuwi aamanuu alla rumeeyey oo wacmiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wa wanaagsan fayudkhiluhum wuu geli doonaa rabbuhum rabbigood fii raxmatii naxariistiisa iyo jannadiis uu gelina jannada alla gelinaya dalika kaas oo jannadii la isgeliyaahina huwa asagu alfawzu waalliban almubiinu cado liban weyn oo muuqata weye ilaahay ha nagu dar ahlu jannada wa amma alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo diinta islaamka beeniyey waxaa lagu leeyahay afalam takun miyayse ahayn aayaatii aniga aayadahaydu tutla kuwa la akrinayo calaykum korkiina lagu akrinayo war aayadahaygaasoo laydinkuma dul akri jirin ayaa lagu leeyahay afalam takun aayaatii aayadahaygu miyayse ahayn tutla calaykum korkiina kuwa lagu akriyo ayaa lagu leeyahay oo fastakbartum aadna isla weynaateen war aayadahaygaasoo laydinkuma dul akri jirin oo iskalama aadna weynaan oo wakuntum aana ahaydeen qowman qolo ahaydeen mujrimiina dembiilayaalaho gaala ah soo raggaas ma ahayn mujrimiina ay kaafireen gaala ah soo sidaas maadna ahayn alaleh su-aashaasaa la weydiinaya waidaa qiila haddii la yidhaahdo marka taas waa akhiradii hadda su-aal adduunyada la weydiinaya ilaah sheegaya waidaa qiila haddii la yidhaahdo gaalada lagu yidhaahdo ina wacda allaahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa dhab markay gaalada lagu yidhaahdo oo waxa weeye ballanqaadka alla uu ballan qaaday inuu dadka soo bixinayo maalinka qiyaama qubuurtooda kasoo bixinayo alla hortiisa la isku keena waa dhab markii la yidhaahdo wasaacatu saacaddii qiyaamana laa rayba shaki ma aha nin fiiha saacadda dhexdeeda markii lagu yidhaahdo oo saacadda qiyaama inay dhaci doontana shaki kama jiro in la isu soo bixi doonana shaki kama jiro markii la yidhaahdo qultum waxaad tidhaahdeen haddaad gaala tihiin maa nadrii ma garanayno ma saacadu saacaddu waxay tahay saacadda aad ka hadlaysaan maba garanayna yira waa inkirin saasaad tidhaahdeen waxaana ku darteen in nadunnu ma malaynayno ilaa dhanna mala waxa ahayn ma malaynayno oo annagu hadda waxaas inay mala tahay mala malan u haysanna ilaa dhanna mala waxa ahayn ma malaynayno in warkaas iska malamala yahay ayaan u qiyaasayna ku malaynayna wamaa naxnu annaguna ma ihin bimustayqiniina kuwa yaqiinsanaya oo hubsanaya annahaa aatiya waxa weeye inay imaan doonto ilaahay wuxuu leeyahay nimanka gaalada waxaa lagu leeyahay adduunyada markay joogeena waxaa lagu yiri war ballanka ilaahay waa dhab oo uu ballan qaaday in laysa soo bixinayo saacadda inay dhacaysana sheeka kuma jiro markaasaad waxaad tidhaahdeen adduunyada markaad joogteen maa nadri ma saaca saacad wax la yidhaha ma garanayno haa waa malamalo in nadunnu ilaa dhanna malay nagu ta waxaas wamaa naxnu bimustayqiniin oo kusii adkeeno in ay dhacayso maba hubno oo kuwa yaqiinsanaya ma ah ilaahay marka wuxuu leeyahy wabadaa waxaa u soo banbaxay oo u muuqday lahum ayaga sayi-aatu maa kii xumaanyaalkiisa camilo ay sameeyeen shaqada adduunyada ku qabteen xumaanyaalkiisii abaalmarkoodi yacni jazaau sayi-aati maa camilo abaalmarkii ayaa ku dhacay abaalmarkii ku dhacay waxaa ku habsaday oo hareeray oo ku degay bihim ayaga waxaa ku degay maakii ayaa ku degay kaanu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi-uuna kuwa ku kajama oo ku jeesjeesa cadaabkii alle ee ay ku jeesjeesi jireen ee ay dhihi jireen ma arkayno kiiya ku dhacay aakhiru ku degay wa qiila waxaa la yidhi alyowma maantay ilaahay saan ku leh wa qiila waxaa la yidhi alyowma maantay ayaan nansaakum idinka tegaynaa cadaabkan idinkaga tegaynaa maantay haa ilaahay wax ma halmaamee waxaa looga jeeda halmaanka waxaa ka dhasha in laga tago wixii taasaa looga jeeda maanta ayaan cadaabka idinkaga tegaynaa kamaa nasiitum sida aad u halmaanteen liqaa'a yowmikum maalinkiinaan la kulankiisa sidii aad camalkiisa uga tagteen oo adduunyada markaad joogteen inaad u camal fashaan maalinkan qiyaamo oo aad la kulmi doontaan camal wanaagsan inaad u samaysataan waad halmaanteen maanta jeesaynka kamaa nasiitum sidaad uga tagteen liqaa'a yowmikum adinka maalinkiinaan camal falkiisa ee la kulankiisa sida aad u halmaanteen oo uga tagteeno yacni aadna ugu camal falin haada oo kana maalinkan adinka maalinkiinaan haada oo kana sida camal falkiisii aadna ugu shaqaysan oo aad ilaa maalinkaas inaad la kulmaysan waa laydin sheegay sidaasaa maanta annaguna inkaga tagin cadaabka dhexdiisa wama'waakum adinka meesha hoygiinna oo degi doontaanna
annaaru naarti wey. Allahu akbar, ilaahu naga badbaadi. Wamaa lakum, idinkana idinma ahaanin, min naasiriina, kuwa hiiliya, qola idin hiili karto, idin gargaari karta, oo cadaabka allayn ka difaaci kartaani ma jirto. Dhalikum kiinaas, oo cadaabkaas idinku dhacay waxa sababay, biannakum idinku ittakhadtum inaad yeelateen aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa huzuwan wax lagu ka jamo inaad ka dhigateen ayaa idin keenay. عذابكاس وحيد كوجيد بأنكم بسبب أنكم اتخذتم آيات الله هزوا إن آياته إلهي وحلقوك جمع كدقتين سبب كذا عذابكاس كم مضطهم أو وغرتكم أي إذن دكتي الحياة النولشي الدنيا دويد أي إذن كدي سو مركة تراهدين بعثنا مجرو حسابنا مجرو نولل دنبنا مجرت فاليوم مانتي لا يخرجون اللقم ساريو منها النار تحقق اللقم ساريو وإسكا جيريان ولا هم أيقون ما أهانن يستعتبون رالي قلين كوالا قد البيو إيه قلين أو لماله إلهي رالي قلية ها إله رالي هو سوري إراه دا لماله ها ساس لك من رب وقلية وقلية ولا هم يستعتبون كوال رالي قلين لقد البيانا ما أهانن وارتوبت كينو إلهي أولابت هذا لماله فلله إلهي با إسكالي الحمد مهد رب السماوات السماوات كرب جيساها ورب الأرض دولك رب جيسها رب العالمين عالمين ترب جيسها رب قوضها الله سامحات سكاله عدو جيسها لاقو هلاقي يا عذاب كود يا مؤمنين تقولنا حريستي وكم هاتسي وله ألا وحولي الكبرياء وين وين كو اسكاله في السماوات السماوات كدحدود حالو يهي وين كاس يا والأرض دولك دحديس حالو يهي وين كاس وألا ليه وهو ألا العزيز الله أرميس أو أدقويو عدو دونك أرقو سنية عدنا أو قعب سنين الحكيمو حدا أنا الله وألا فلسوبانو وحكا استسيدي أي مدنايان وصحدكو أهين أيو الله أقبتاه شايكا استبميشي وصحدكو أها أيو لقا عدنا مدلميو حكمت دي سيكمتين تاسع عشر كينكو كوبنا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.